Tamam, hepsini üç bölüm ya. kulanti waxaan wanaagsan daawaday halkan waa telefishinka SBC waxaan live uga jirnaa pagekeena Facebook-ga oo aad toos uga daawanaysaan garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe halkan uu ka soo degayo maanta wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo mas-uuliyiin kale oo la socda oo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland halkan waxaa ku sugan wafdi isugu jira wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda kuwaas oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan wafdiga hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. ku jira wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweynaya سعيد عبد الله الدني يبقى جان كيسة أحمد علم عثمان أحمد كراش أي كذا فهذا يا سلو وين تهلك لو قصة ما ينا يوم دحين هذول الدولات كجوب اللان مدن أحمد محمد السلام أحمد بدوي كذا فهذا يا على مسار كا دحين عصوب يبقى جان كيسة لا دور تي كنت لان ما أنت بس يا توس بدوان سان
أنا جبل الله أحمد محمد السلام يا كسوة تجي هالكن وحنا لا صعدة سكرب صعدة أنا كنت من سعيد عبد الله يجي halkan ayaa la filayaa inay madaxdu ka hadlaan oo ay soo galaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo kuxigeenkiisa ayaa soo dhoweynaya wafdigan uu hoggaaminayo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam mas'uuliyiinta ayaa soo galay halkan oo ay kula hadli doonaan warbaahinta waxaana soo dhaweyntooda ka qayb qaatay mas'uuliyiin kala duwan
kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geella xaafi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka mid a madaxda ka qayb qaadanaysa caleemasaarka loo sameynayo madaxda cusub ee puntland. Waxaa halkaa taagan sida idiin muuqata madaxweynaha puntland ee cusub siciid cabdilaahi deni, ku-xigeenkiisa cusub axmed cilmi cismaan axmed karaash, iyo cabdixakiin dhoobo daareed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee puntland. warbaahinta s b c ayaa toos ugala socotaan timintan tooska ah ee ka imanaysa garoonka jenaraal maxamed abshir ee magaalada garow. madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa la filayaa inay hore u socdaan si ay ugu tagaan madaxweynaha oo diyaaradda marka uu kasoo degay kadib halkaasi ay kusoo dhaweeyaan. s b c ayaa toos uga daawanaysaan barteena facebook. sidoo kale waxaad la filayaa inay hadda kasoo dogaan diyaaradda madaxda madaxweyne siciid cabdilaahi deni iyo ku-xigeenkiisii. waa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo degay. madaxweynaha Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa kasoo degay diyaaraddan. madaxweynaha Hirshabeelle ayuu noqday wafdigan iyadoo marka hore la qorsheynayo inuu ahaado madaxweynaha. wafdiga waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle. waxaa soo degay maxamed cabdi waare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. sidoo kale waxaa la socday guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulkaasi. garoonka diyaaradaha ee jenaraal maxamed abshir ee magaalada garoowe ayay kasoo degeen wafdigan. wafdiga ayaa halkan kasoo degay waxayna hadda salaami doonaan qaar ka mid ah dadka soo dhaweynayay oo mas-uuliyiin iyo isugu jira xildhibaano.